Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada kanaalkeena Hikachi. Maanta waxaan qaadanaynaa sheeko cusub. Sheekadan ciwaankeeda waxaa la yiraahdaa The Report, warbixintii. Sheekada marka hore waxaan sameynaynaa ayada oo dhan oo English ayaa akhriyanaa min bilow ilaa dhammaad. Dabadeedna waxaan sameynaynaa waa soo bilaabanaa macna ayaana raacinanaa marka labaad. Bal aan guda galna sheekada. Ali sat among the books at the library and thought about his group project. They had to turn it in soon, but he hadn't even started his part. Geddy and Roble were in his group. They had worked hard. They were also very smart, and Ali didn't want them to get a bad grade. Geddy did the report. He wrote a lot of very good sentences and described things with great adjectives. Roble drew a nice map of the stars. Now, Ali needed to do his part of the project. Well, I suppose I need to start my model, Ali thought. Making a model of a planet was really hard. Ali tried to read several books, but he couldn't comprehend any of the charts. We are going to fail because of me, Ali said. He put his head down on the table and said, I wish I could see a planet instead of having to read about it. Suddenly, there was a bright light. Ali was pulled from his chair through the roof and right into a strange ship. Hello, kid, said an alien. Did you ask for help? Ali told the friendly alien all about his project. The alien agreed to help Ali solve his problem. First, we will fly through space to view the universe. Then I can help you make a model of my planet. Soon they were going through the clouds. They passed the moon. Then they viewed Mars. Ali was very excited. Instead of bad grade, his group would have the best project ever. It is time to go home, the alien friend finally said. It is time to go home, the alien finally said. On the way back, he helped Ali make a model of the planet Mars. Soon they were on Earth. Thanks, Ali said. My model will be awesome. Then he took his model and said goodbye to his new friend. Sheekadu intaas ayay ku soo dhamaatay. Bal aan soo bilowno. Okay, sheekadan waxaa la yiraahdaa The Report ama warbixintii. Waxay ku saabsan tahay ardo warbixin soo qoraya oo waxa weeye la rabo inay waqti dhow ay gudbiyaan. Marka sheekadii dhexmarisay iyo qaabka ay ku wada hadlayeen ayaa waxa laga soo dhigay sheeko, dabadeedna waxa loo soo gudbiyay ardada si ay cilmina uga faa'iidaan, cashar kale oo nololeed oo lama huraan ahna ay uga la baxaan. Okay, aan u guda galno sheekada marka. Ali wuxuu fariistay among the books, bugaagta dhexdooda. Among waxa loo isticmaalaa waxyaabo badan marka ku dhex jirtid. Between laakiin waxa loo isticmaalaa marka laba shay oo kale aad ku dhex jirtid. Laakiin among halka waxa loo isticmaalay books in the library. There are so many books. Bugaag badan ayaa waxay jirtaa tala library. Sadraadeed among baa la isticmaalaya. Ali sat among the books at the library. Ali waxa uu fariistay bugaagta dhexdooda library and thought wuxuuna ka fikiray about his group project. Mashruucii kooxdiisa ayuu ka fikiray. They had to turn it in soon. Waa in ay gudbiyaan kol dhow, mar dhow. يعني وقت yar kadib waa inay gudbiyaan. But he hadn't even started his part. laakiinse ma uusan bilaabinba qaybtiisa. His part waa maxay? qaybtiisa. Hadn't even start maxaa laga wadaa? xataa ma uusan bilaabin. Even waa xataa. He hadn't even started. xataa ma uusan bilaabin his part qaybtiisii. Geddy and Roble waa saaxiibadiisii
were in his group ayaa waxa ay ku jireen groupkiisa isku group ayay ahaayeen Geedi Roble iyo Cali baa isku group ahaa they had worked hard Geedi iyo Cali waxa ay u shaqeeyeen si adag macnaha shaqo badan bay qabteen baa laga wadaa they were also very smart sidoo kale iyaguna waxay ahaayeen kuwa xariifiina oo xirfadna leh aqli badanna leh and Ali didn't want them to get a bad grade Alina ma uusan doonayn Alina didn't want them to get a bad grade in ay darajo ama dhibco hooseeya ay helaan sababtoo ah warbixintu waa la saxaya macalinku dhibcooyin ayuu ku bixinaya okay Geedi did the report Geedi waxa uu sameeyay warbixintii he wrote wuxuu qoray a lot of very good sentences in badan oo ah erayo aad u wanaagsan weedho aad u wanaagsan sentence maxaa laga wadaa weedho aad u wanaagsan goodna waa wanaagsan and described waxa uu qeexay things ashyaadii with great adjectives tilmaamayaal markii tilmaamaha sheekada loo adeegsado waxa uu yeeshaa xiiso okay saas mataqaanaa wixii aad tilmaamaysid marka muxuu isticmaalay described things muxuu ashyaadii ku qeexay with great adjectives tilmaamayaal aad u waaweyn buu ku tilmaamay macnaha waxa laga wadaa tilmaamayaan waxa weeye fiican tilmaamihii ugu wanaagsanaa buu ku qeexay Roble drew a nice map Roble waxa uu sawiray isaguna a nice map macnaha waxa weeye waa khariirad wanaagsan ayuu sawiray of the stars oo xidigaha khariirad wanaagsan oo xidigaha ah ayuu sawiray now hadda Ali needed wuxuu u baahnaa to do inuu sameeyo his part qaybtiisa of the project ee mashruuca well hagaag si wanaagsan I suppose waxaan filayaa I need inaan u baahnayn to start inaan bilaabo my model qaabayntayda Ali thought Ali ayaa ku fikiray qaabayntiisa muxuu ka wadaa waa inuu meere qaabeeyaa making a model of a planet was really hard samaynta meere planet maxaa laga wadaa meere waxay ahayd mid aad u adag making samaynta a model of planet qaab meere was really dhab ahaantii hard ayay ahayd mid aad u adag Ali tried wuxuu isku dayay to read inuu akhriyo several books buugaag dhowr ah ayuu isku dayay inuu akhriyo several waxa loo isticmaalaa wax laba ka badan laakiin aan aad u badnayn oo ilaa 10 iyo waxaas aan gaarin several baa leeyahay dhowr but he couldn't comprehend laakiinse ma uusan fahmi karin any of the charts mid kamida graafyadii ku yaalay mataqaanaa buugaagtu akhrinayay mid kamidana xataa ma fahmi karin we are going to fail because of me waxaan ku dhici doonaa we are going to fail waa ku dhici doonaa because of me sababtoo ah aniga dartay because of me waa maxay aniga dartay macnaha waxay ku dhaxayaan warbixintii Ali ayaa yiri said waa maxay yiri he put wuxuu dhigay his head madaxiisa down on the table miiska ayuu saas madaxa u saaray macnaha madaxu saa u saaray qofku markaas kala xaalad wuxuu ku jira arrinta ku cakiran hawshu waa ku adagtaa qofka he put his head down on the table waxa uu madaxiisa dhigay dul saaray macnaha waxa laga wadaa saas ugu goodaadsaday waxa la goodaadsi baa leeyahay madaxa marka qofku uu hoos u rogo arrin baa ku culus macnaha ansaid wuxuu yiri I wish waxaan jeclaan lahaa I could see a planet instead of having to read about it intii aan wax ka akhrin lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan meero arko suddenly isla markiiba waqtigiiba wax yar kadib isla markiiba there was a bright light waxa u muuqday ama wuxuu arkay iftiin layr aad u iftiimay Ali was pulled from his chair Ali waxa laga jiitay miiskiisii through the roof waxaana lagu dul jeeday saqafka guriga and right into strange ship waxaana loo jeeday waxaana lagu dhex jeeday oo la dhex geeyay strange ship markab cusub oo aan mataqaana aysan weli hore u arag hello kid saatahay hello way hey hoy macnaha hello waa wax iska dadku dhan isticmaalaan hello waa salaam uu salaamay kid waxa weeye waa cunug yar weeye ilmaha yarow haye baaliri said an alien waxa ku yiri wax shisheeye al alien maxaa loo yaqaanaa
an alien waxa loo yaqaanaa wax aan meeraheena ka imaan waxaan dhulka ka soo jeedin dhulka waxa joogo oo dhan ilaahu ma jini insi ahadaanba alien lama yiraahdo alienku wuxuu ka imaadaa meerayaasha kale marka wuxuu yiri did you ask for help ma waxa dalabtay caawimaad miyaa dalbatay kaalmo miyaa dalabtay sababtoo ah cali muxuu yiri markuu halka marayay waxaan jeclaan lahaa I wish I could see a planet instead of having to read about it waxaan jeclaan lahaa inaan meelo arko intii aan wax ka akhrin lahaa oo buugta ka akhrin lahaa buuye marka wuxuu halkan weydiinaya alienku did you ask for help macaawin ayaa dalbatay ma kaalmo ayaa raadsatay alienku waa noocan oo kale macnaha waxaan weliga dhulka kuma arag wuxuu u egyahay lama yaqaan inta badan waxaana loo isticmaalaa waa shisheeya loo yaqaan Ali told the friendly alien Ali wuxuu u sheegay shisheeyihii saaxiibka ahaa saaxiibtinimada muujinaya iyo naxariista all about his project mashruuciisa dhan macnaha in xaaladdu ku adag tahay oo mashruuciisa uu sameyn waqtigii laga sugayay inuu gudbiyana ay dhowdahay waxaas dhan buu uga shaqeeyay the alien agreed to help Ali solve his problem shisheeyihii waxa uu ku raacay ama waxa uu isku afkarteen inuu caawiyo Ali ka caawiyo inuu xalliyo problemka ama dhibaatada haysta first ugu horeyn we will fly through space waxa aan ku dhex duuli doonaa hawada sare to view si aan u aragno the universe caalamka ama dunida si aan u aragno then kadib I can help you make a model of my planet waxa aan kugu caawin doonaa inaad samaysid qaabka my planet meerahayga sababta waxaan yiri alienku inta badan wuxuu ka yimaadaa meerayaasha kale sagaal meera jide meerayaasha kale ka imaanaya mid ku doona ha ahade dhulka kama soo jeeda mar dhulku waa meera kamid sagaalka meero meera qoraxeedka macnaha kuwa qoraxda ku wareega soon isla markiiba they were going through the clouds waxa ay dhex marayeen going through maxaa laga wadaa waxa ay dhex marayeen ama dhex socdeen the clouds daruura they passed the moon waxa ay ka gudbeen oo dhaafeen dayixi then they viewed Mars waxa ay arkeen Mars waxaan filayaa meeraha shanaad inuu yahay Ali ya afraad I'm not sure Ali was very excited Ali waxa uu aad ayuu u faraxsanaa very excited maxaa laga wadaa aad ayuu u faraxsanaa instead of a bad grade intii uu ka fikrayay mataqaanaa intii uu ka fikrayay yani marka uu ka fikrayay inay dhibcaha hoose helaan instead of bad grade intii dhibcaha hoose ay heli lahaayeen his group would have wuxuu haysan doonaa kooxdiisu the best project ever mashruuci adduunka ugu cajiibsanaa ugu la yaabka badnaa the best kii ugu wanaagsanaa ayay sameynayaan it's time to go home waa waqtigii aan aadi lahayn guriga the alien finally said alienki baa wuxuu yiri ugu dambeyntii yiri finally waa maxay waa ugu dambeyntii it's time waa waqtigii to go home aan guriga aadi lahayn the alien finally said shisheeyihii ayaa ugu dambeyntii yiri on the way back markii ay soo socdeen ay wadada ku soo jireen he helped Ali wuxuu Ali ka caawiyay make inuu sameeyo a model of a planet Mars meeraha Mars inuu sameeyo qaabkiisa oo kale ayuu ka caawiyay soon isla markiiba they were on earth dhulka ayay yimaadeen xageebay ka yimaadeen Mars bay ka yimaadeen alienkan wuxuu deganaa Mars thanks Ali said Ali baa wuxuu yiri mahadsan thanks mahadsan my model will be awesome modelkayga ama qaabantaydu waxay noqon doontaa mid la yaab leh then he took wuxuu qaatay his model wixii uu qaabeeyay qaab wixii uu sawiray oo yani uu qaabka u sameeyay ayuu qaatay and said wuxuu ku yiri goodbye to his new friend saaxiibkiisa cusub wuxuu ku yiri bye bye goodbye nabadgelyo nabadino nooli kulante waxaas ku yiri thank you so much my Hikachi students aad ayuu mahadsantiin ardayda Hikachi waxaan soo gaarnay gabagabadii sheekada waxaan rajeynayaa inaa cilmiga ka faa'iiday casharkii aad uga dan lahayn oo ah barashada Englishkana aad ka faa'iiday insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sheekadan soo daba raacino maanta hadii Ilaahay erayadii ama new words erayada inaan ka soo qufno kadibna erayada inuu ku cusub oo dhan inta badan muhiimkana oo ah sheekada inaan gees inuu kugu soo goyno dabadeedna aan cashar kale ka sameeyno si aad u xasuusataan waxa weeye micnahooda dhabtaana aad u heshaan sheekada iyo iyada marka isku aqristaana ay wax weyn inay faa'iideysto oo wada weyn inay fadho aad iyo aad ba u mahadsantiin fadlan hadda ku cusub tahay kanaalka ha ilaawayna subscribe saarid haddii aad hore noola joogtayna fadlan aad iyo aad ba u mahadsan tahay
ha ilaawin inaad suulka ku xajisid. haddii aad faallo ama waxa weeye wuxuun ay jiraan aad nala wadaagaysid ama noo soo jeedinaysid qaybta commentiga noogu soo reeb. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. nabaadiino iyo nooli kulanta.